بسم الله الرحمن الرحيم مانتا اورنتي امانين تاريخي اه وحاشر اسوغو يمد لبا وفدو اي كلو هوغامينيان مدحوينها جمهوريه فدرالك الصومالية مدحوينها دولة سومالان او مرتي غليي مدحوينها دولة جيبوتي اسماعيل عمر غيلي رنتي وحو اها ودا هادل اد ياد اي كدهانتاه ولاالنمو ودا هادل اي كدهانتاه اسجعيل اي غلغعل اي ولاال اسكو هيلوباي waxaan ka hadalnay qodob aad iyo aad u tar badan oo ay ugu horeeyso heshiisyadii iyo kulamadii ka horeeyay kulankan ee ku qabsomay London, Djibouti iyo Dubai waxa la wixii heshiis soo lagu gaaray sidii loo dardargelin lahaa fulintooda ee loona taabagelin lahaa sidoo kale waxaan ka hadalnay in lagu dhirado in horey loogu daadago qodobada masiiriga ah ee u dhaxeeya labada dhinac waxaa la yiri maama Soomaaliya jirtay waxa la yiri dumaal nin ka xishooda kama ilmo dhalo marka waxay u baahan tahay qodobadaas masiiriga oo aad iyo aad muhiim ku ah in labada dhinac ay ku dhiraadaan ayadoo marna aan walaalnimada iyo wada dhaladka iyo ehelnimada iyo waxa la isku yahay marnaba aanan la iloobeynin lagana tageynin dabcan heshiiskaas asaga ah labada madaxweyne ayaa saxiixay waxaan rajaynaynaa bisha Febraayo 26-27 inaan ku kulanno magaalada Istanbul marka arinta masiiriga waxaad u jeedaa bal in Soomaaliland ay noqonayso jamhuuriyad madax banaan iyo in ay ka siimid ahaanayso Soomaaliya taas u jeedadu arinta masiiriga waxay tahay anaga dhankeena marka laga eego in walaalaheen reer Soomaaliland aan ugu dambeynta ku qancinno sidii ay nimnimadii iyo maaragtay qaranimada Soomaaliyeed ay dib ugu soo laaban lahaayeen qaab ayaga qancin karta. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Guuleed la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya oo khadka telefoonka ugu waramayay Caashe Ibraahin Aadan Caashe Cuud.